nin waxa weeyaan aan diinta ku ficnayno reer waqooyi yaa waxaa lagu yidhi sheekhow horta caanu waysada ma galaan show sheekha woo bilowno markaasuu yidhi baabulabani ahey buu yidhi haddaanay dhalacnayn hadday luu kacdo xagga reer xabarka wuxuu yidhi qur-aan baan macnaynayaa wadaad xabar baa lagu yarxantaaye marka wuxuu yidhi bismi illaahi araxmaan iraxiim bismi illaahi ilaahay waaye allah isaga illa waaye arraxmaan isaga illaha arraxiim isaga illa waaye idaa waaqacatu waaqaca dhacdo minay dhacdo waa dhacoysaaye buu nin kalena wuxuu guursaday gabadh buu guursaday xagga waqooyiga iyo meelaha barigu ka guursaday dabeedna waxay ku tiri xabiibi allahuma salli calaa maxamed buu maanta aad baad nooga farxiseen aad baanu idin salaamaynaa lil walada raama adinka la yidhahdaa weliba hadda qarisugood yaa waxaa loo keenay intuu harar tegey yaa waxaa loo keenay maxaa idhahdaa sheeg bun bay u keeneen bunkii bay cabbeen hoose uraagadii waxaa tihi soo muslim ma tiidin ha waa sadaqa iska taga aga weliga ama sadaqa ka yaro ka xidhaan baa aragtay nin reer bariya yaa damcay inuu diinta faafiyo dabeedna wuxuu raacay tabliiqii markuu raacay abwaankii baa ku dayanhayaa show ninka waba bilownaba garweynna waa leeyahay khamiisna wuu qabaa hadda wuxuu ku bilaabay marka sicii dadka wacdi baa layidhi maanta waa maalinkaagii bismi illaahi araxmaan iraxiim buu yidhi hadda waa iska garan kadhahay oo janniya cadaab baa jidha haddaad dadaasho waa lagu jannaynahayaa haddaad dadaali weydana waa lagu cadaanahayaa saada cali waxay tidhi nin waliba wuxuu maalin geystuu leeyahay haddii axmed cali ciyaalla waa kiil ahaa haddaad nolosha qawadaan nabadgelay ahaa jira horta ninkaa odayga wuxuu wax alla xigmada o dhan buu dhammaystiray udhayahow nin baa waxaa la yidhi burco magaalada waxaa lagu xantaa fudayd gabarh baa loo aroosay intuu qurbaa ka yimid dabeedna gabadhiibu saa u eegay war tani waayo arooskii hablihii oo dhan baa yimid tani waayo wayna cabdillaahi taasina wayna qowdhan war taasina war daanaba degdegay buu waxaa la yidhi cumar maxamuuda iyo islaantiisii lagaday marka waxaa la yidhi waryaha haadhe sacid saakuu lagaday islaanta hadday 3 masale ku dhacday buu aniga waa si xun u taagnaa meeshaa siliba ahayd iyo haddee duqda sansaarada taqiin buu waryaa maxaa kuu sheegay mulkiika waryaa maxaa kuu sheegay duqda sansaarada taqiin waxay rabtana waa u sahlaysay soo maaha war waxay rabtana waa u sahlahayey buu wadaadada suufiyada reer waqooyiga yaa beri waxa weeyaan waa dhegaysan jiray wuxuu yidhi sheekh waa aad ba u qayilaan marka mid baa qayilahayo maasha allah buu leeyahay sheekhu wuxuu yidhahdo markaasuu wuxuu yidhi yuusuf nabi yuusuf dumarkii oo dhan baa wada jeclaaday kiina wuxuu leeyahay adeerkii maasha allah markaasuu wuxuu yidhi baldankii siiradaha nabigii bay laba nin soo eryatay waa mirqaasan yahay maasha allah markaasaa faraskii dhawgad ku dhacay maasha allah markaasuu wuxuu yidhi jarroosow nabigii baa god ku dhacay baan ku idhi markaasuu toosay istakfirullah nin qurbaha ka yimid yaa gabadh loo aroosay waa la tegayaa yidhi gabadha mayaa la tegin isxaaq ku aroos naadiyaha ku aroos caano geel bay siiyeen marka hadda calooshaa xamatay ninkii libaaxna uu ka baqanaya iyo dhurwaaye meel geeda fogeyn oo kaba kalaa unbuu ku soo saxaroodaa marka wuxuu wataa waraaqii cadcadaasoo garan maysaane afka la iskaga bidiyo kaana wuu saaraa carruurtii baa baratay marka halka ayaa ku xaaray waraaqa cadde